gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani ee gobolka saaxil maxamed axmed xasan iyo gudoomiye ku-xigeenka xisbigaasi mucaaradka ee wadani ee gobolka saaxil axmed cali faxli oo ay weheliyeen mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbigaasi ayaa si kulul cambaareeyey shaqaale ay sheegeen in laga eriyey shaqadii ay ka hayeen maxjarka xoolaha ee shirkadda aljaabiri waxaana mas-uuliyiintani si wadajira u sheegeen in xilligan loo baahan yahay inaan muwaadiniinta reer somalilan shaqooyinka aan laga cadhin balse shaqo abuur loo sameeyo waxay xukuumadda somalilan si wadajira ugu baaqeen inay arrintaasi faragelin ku samayso waxaanay sheegeen shada la doonayo in la kobciyo oo kor loo qaado ayaa wax dhacday magaalada Buuro waxa ka dhacday arrin aad u khatar ah ka dhacday magacyadan oo aad arkaysaan waxa weeyaan shaqaalihii macjarka Jaabiri waxa weeyaan waa 8 dhaqtar iyo 16 kale oo shaqaala waxa weeyaan dadkaas waxa weeyaan waa dad muwaadiniin ah waa dad xiir barbara ah dadka waxa u furaakoobay shaqa abuur iyo dhiirigelin baa loo baahayaa dhalinyarada looma baahna min midkii shaqaynayay in shaqada laga eriyo oo aanay labana ku wada hadal oo aanay xukuumadda soo hadal qaadin maaha waxaanu leenahay haddaanu nahay xisbiga wadani ninka Jaabiri carabkee dadkii muwaadiniinta dalkooda ku gumaysanaya ee wuxuu doonayna dariiray wuxuu doonayna keenaya waan ka soo horjeeda haddaan wadanna waan cambaaraynayna ku tallaabsatay baadil dadka aan u tuurayno taajir baa kala goostay hala yaabi taariikhdii ruux tagay 18 dhaqtar iyo 16 kalkaaliyeen uu sii daayay 24 qoyskiiba ka soo qaad markaa inay 7 ay ka kooban yihiin halkaa waxaa kaaga cadaanaysa in 107 qoys ay maanta bannaanka fadhiyaan carruurtiina iskuulka laga soo eriyay wuxuu ku bixiyay iskuulkii iyo fiigii toonaana wuxuu reerkii raashin u siiyey aan ahayn wuxuu kiradii iskaga bixiyey aan ahayn dhibaato inay halkaa ka soo kacdo muddo dheer baad magaalada joogtay ilaa xukuumaddii madaxweyne Riyaale ilaa Siilaanyo maxkamadda Jaabiri waa laga qaylinayay shaqaalu eriye shaqaalu sideen yiri maxaa tallaabo kale aad u haysaa waa cambaareynaysaan waa laga hadlayaa maxaa kale tallaabo aad u haysaa la qaadi karaa tallaabada la qaadi karo waxa weeye awalan horta inay xukuumaddu wax ka qabato oo khaasatan wasaaraddii loo xil saaray arrintiisa ay dhex gasho oo saddexda maqshadba macjarba marto isu dheeli jirto waxaa ka jiranaya ogaan waaye haddii khilaafka maxjarka Jaabiri ilaa labada xukuumadooda soo sheeganiba uu soo taagan yahay iminka shirkadda DB Well baa inagu soo foolle ma filaysa ayada lafteedu in laga dhexli karo taa Jaabiri oo kale maxaa looga dhexli waaye mid waliba wuxuu leeyahay raadkiisa hore in cusubi markuu yimaado magaalada soo gelayo wax samaynayo wuxuu ogeyaa yaa jooga iyo halkee la degan yahay iyo ka shaqaysta markaasuu kuwaas uu wartegaya wixii kuwaas ku dhaqmaan buu isku dhaqmi doonaa mubaarak nirig star tv berbera